burburkii soomaaliya waxyaabaha ka burburay soomaaliya oo ay ka mid tahay afka soomaaliga. Saan ognahay afka soomaaliga waa af guun ah oo soo jiray muddo dheer, loogana hadlo dhul aada u ballaaran, Kenya, Ethiopia, Djibouti, ilaa iyo Soomaaliya oo dhan guud ahaan looga hadlo. Waa ilaa qiyaas dhan 2400 oo kilomitir ayaa cidna loo fasiraynin. Heesta afka soomaaliga lagu sameeyo marka joogtid Wajeer ama Garissa joogtid, ama aad joogtid iga iyo Dhagaxbuur aad joogtid, Idiridhabe looma turjumo qofka, si toos ayuu fahmaya luqadda. Marka waxaad arkaysaa inay yihiin dad aada isugu xiran, luqad aada u ballaaran. Waddanka Afrika markaan eegno, waxaa degan dad aada u fara badanaa degan, wadamo aada u waaweyn oo jira. Soomaaliya kale, Soomaaliya waxay ku jirtaa tirooyin badan, macnaha aad baa looga weynya dhul ahaan, laakiin haddana ma jirto luqad keliya ay ku hadlaan. Waddanka Kenya dariskeena malaha 10 luqadood ka badanaa lagu hadlaa. Haddaan fiirino Ethiopia, ayadana sidoo kale luqado fara badan looga. Marka afka soomaaliga waa af aada qani u ah oo ka mid noqday burburkii Soomaaliya burburtay, una baahan hiilo in dib loo soo celiyo, in dib wax loogu qoro, in dib loo akhristo, in dib loogu qoro manhajyada waxbarashada, dib loogu qoro. Sababtoo ah dowladda dhexe markay meesha ka baxday waxaa burburay waxyaabo fara badan, aad u fara badana burburay, oo ka mid ah luqadda soomaaliga ka mid ahayd. Wadamada carabta ayaa si weerar ciriyo dhul ah kusoo qaaday Soomaaliya, waxay keeneen mashaariic aada u fara badan oo waxbarasho ah oo lagu baranayo afka carabiga, lagu baranayo taariikhda carabta, waxyaabo badan lagu baranayo. Maadaama ay yihiin dadka dad Soomaaliya, haddana ah dad muslim ah, waa in afkoodii ay wax ku bartaan. Luqad carabi waa la baran karaa, luqad ingiriis waa la baran karaa, talyaani waa la baran karaa, farsiis waa la baran karaa, waa luqad kale oo waddanka kuga hadla, waa hadii carabi meela wadamada istagtid ama ku nolaatid. Laakiin jiritaanka ummadda waxay caddaynaysaa, luqadooda ay caddaynaysaa. Waxaan aragnaa inaysan jirin mar walba taariikhdii Soomaaliya buwaag ay ku qoran. Intii yaraaday dowladda dhexe ay samaysay, gebigood dabka la saaray waa la gubay. Waxbarashooyinkii iyo manaahijtii ka jirtay Soomaaliya dowladda dhexe marka ayagana dabka la saaray, waa la baabaashay, waa la gubay. Marka meesha waxaa ka cad in dagaal lagu wado afka soomaaliga, isla dadkii afka soomaaliga ku hadlaya la dagaalamayaan qayb ka mid ah, iyo dadyo kale oo rabaan inay meesha suuq ka dhigtaan. Waxyaabaha afka loola dagaalamayo waxaa ka mid ah in jiritaanka dadkaas la lumiyo, taariikhdooda la lumiyo, la lumiyo soo jireenkii iyo meesha ka yimaadeen la lumiyo. Afka luuqadda iyo afka marka dadka ay ku hadlaan wuxuu ka turjumayaa muddadii ay soo jireen iyo taariikhdooda ayuu ka turjumayaa. Marka afka soomaaliga waxaa arkaysaa in dagaal badan lagu wadiyay. Hadda haddaad fiirisid magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ama jaamacadaha ku yaalan ama jaamacad walba oo la furayo, magaca waxaa loo bixiyaa af qalaad, sababtoo ah afkii qalaad ayaa wuxuu noqday waxyaaba lagu faano ama lagu barto ayuu noqday, ama u helo wax lagu rabo. Ummaddii burburtay afkeedinu la burburay, marka waa in ay raadiyaan af kale ay wax ku bartaan, ama af kale ama meel kale ay hiigsadaan. Marka afka soomaaliga burburkiisa waxaa ka mid ah waxbarashada hadda ka socota oo ah mid si hoose gun ah usii dhex gasho oo kuna ballaartay aana ogoleyna afka soomaaliga. Marka aad bay u maasantay maanta joogto orun maanta ana qayb ka ahay soo noqo, qaybna ay ka tahay laftigeeda inaysan isticmaalin si buuxda soomaaliga. Waro badan ma arag madaxda oo khudbadeynayo qolkiiba boqol ma aha in afkii ku hadlaan af soomaaliga. Waxaa ku jirtay erayooyin qaarkood waxaa dhacdo
ereyga soomaaliga marka la dhaho si dadka loo fahamsiiyo in erey ingliisha lagu dhaho macnaha waxaa dhuntay afkoodii ayaa macnaha ay isticmaalayn. Waxaan idinka raali gelinayaa ciladii farsamo ee marka hore codka iga xirnaa, waxay ila tahay in hadda si toos ah maqashaan. Marka barnaamijkeenan uu ku saabsan yahay afka soomaaliga, qofkii rabo inuu igala qayb qaato ama wax ka yidhaahdo afka soomaaliga, waxaan kusoo dhaweynayaa taleefankayga meeshan kusoo qoray, warsaa wixi karo ama taleefankoos iga soo qori karo, waa kusoo dhaweynayaa. Waa mahadsantihiin, waa ay soo wici kartaan, waa igala qabi qaadan kartaan barnaamijkan ku saabsan afka soomaaliga. Afka soomaaliga waa af aada u da' dheer, guun ah, muddo soo jiray, dhinac walbana leh. Marka ugu hadlaya afka aada u macaan ah, marka heesaa lagu qaaday waa aragteen heesaa cid walbana ay fahmo, meelo badanna laga fahmo. Waxaa arkaysaa afka soomaaliga inuu yahay af aada u ballaaran. Waxaa arkaysaa waddamada dariskeena ah, fanaaniinta Itoobiyaanka, Kenyaatiga, waxay isticmaalaan af soomaaliga ku haystaan, because bulshada afka soomaaliga ku hadasho aada u farabadan, dadka af soomaaliga ku hadla aada u farabadan. Fanaaniin badan oo Itoobiyaan waxaa arkaysaa af soomaaliga ku qaado, af soomaaliga heese ku qaado, ama heesihii soomaaliga dib u cusboonaysiiyey ee qaadaya, sababtoo ah bulshada afkaas ku hashaa badan. Itoobiya afu badan looga hadlaa. Waxaa jirto qowmiyada Itoobiya, Itoobiya ka mid ah oo degan Itoobiya degan Itoobiya guud ahaan Amxaariga ku hadashaa. Haddana waxaa jiro qowmiyada degan oo af Amxaariga ku hadlin oo afu Gooniya ku hadla. Laakiin annaga afkeenna waa af isku mid ah. Waxaa jirto gobollada qaarkood in looga hadlo meelo yaroo u Gooniya, laakiin boqolkiiba boqol waa isla afkii, waa isla luuqadii. Markaa kasoo bilowdid galbeedka Soomaaliya, wabiga galbeedka, markaa gobollada dhexe soo martid ilaa iyo Banaadir ay imaatid, dhinacaad tagtid Baay iyo Bakool, meelo yaroo kula leexsan yahay. Macnaha wuxuu galaa weefiskiisa, macnaha meelo yaroo kula leexda, lahjado yara ku jiro, laakiin waa isla afkii. Waxaa nasiib darro ah baarlamaankii hore inay ansixiyeen in soomaaliga laba yahay, ma iyo maxaad. Runtii haddii si toosa u dhex geshid ama u eegtid maayga, waa isla afkii soomaaliga. Maay, maxaa, macnaha xuruufiya kala duwan, dhawaaqi weygin loo dhawaaqaya kala duwan, waxaana keenayo deegaanka keenaya. Deegaan walba wuxuu leeyahay dhaqan, uu leeyahay dhaqamadii, inkastoo iskumid yihiin, afka iskumid yihiin, haddana waxyaa badan oo lagu kaiya jiro, waxaana keenaya deegaanka. Laakiin afkii waa af iskumid ah. Townkii afkii dhawaaqiya marba si u kala dhacayo. Marka dhinaca jubbada hoose gedo ka timaadid, afka dhawaaqiisa siuu yara gaaban yahay, aada usii gaabanaya markaa imaatay ilaa markii dhawaaqa hoos uu sii dhacaya Muqdisho markaa imaatay, wuxuu noqonayaa very macnaha slow, camal tartiib oo luqadda u dhacaysa. Marka sii baxadid baladweyne eridaas iyo Hirshabeelle iyo Aasiimarti ilaa gobada dhexe tagtid, kor uu sii kacaya ilaa waqooyi ka tagtid, codkii kor uu sii kacayo soomaaligii, hadana galbeedka markaa u degtid hoos usoo dhacaya. Macnaha townkii sida markaan dhegeysanayna heesaa marka la dhegeysanayo lagu heesaa way kala duwan yihiin. Heesna waxaa waaye codka kor u kaca, macnaha ereyo qaarkoodna hoos u dhaca. Marka afkii waa isla afkii. Ma iyo maxaa tiri, markaa ma aha laba luuqad oo kala duwan, waa hal luuqad waaye. Laakiin waxaa ka dambeysay siyaasadaa ka dambeysay intaa la dhaho. Afka soomaaliga barnaamijkeega maanta ku saabsan, qofkii igala qayb qaadanayo waxaa waaye waa kusoo dhaweynayaa, wuuna igala soo qayb geli karaa, soo igala soo xiriirayo taleefanka shaashadda ku qoran oo arkaysaan. Marka
waxyaabo badan ayaa jiro afka Soomaaliga. Marka bulshada ummad walba markay rabto inuu horumar sameyso waxay rool ka sameysaa in wax la qoro, waag badan la soo saaro, in wax la duubo, filmo badan ama documentary badan la sameeyo. Marka macnihii iyo wixii laga hadlayay bulshada si toosi u fa maanta waxaan aragnaa waxaa ka jiro telefishin qaranka hadaa aragtid waxaa ka jiro niska marka idaacadda lasoo saaray waxaa ka jirto Soomaali, Carabi, English. Marka yaa lala hadlayaa marka soo saarayo warka la daawanayo dad Soomaaliya daawanayo. Marka waxyaabo badan siyaasadaa keentay af carabiga Soomaali inuu soo galo siyaasadaa keentay, laakiin markii dowladdii dhexe burburtay ayaa waxay noqotay inay weerar kusoo qaadaan dadkii loo carabay. Luuqadda oo laga bedelo macnaha waxaa waaye qofkii macnaha ummaddii aa la bedelay oo waxaa laga dhigay dad kale. Waanu aragnay ummaddeena maanta inay burbur ku dhacay. Burbur ku dhacay waxaa ka mid a habkoodii wax kuma bartaan, kale wax ku bartaan, manhajish kale loo keenay. Marka wixii talay tusaale ah lamarkan waa igala soo xiriiri kartaan. Waxaa kaloo igala xiriir Twitterka, igala xiriiri kartaan emailka irotv@gmail.com ay igala soo xiriiri kartaan, Facebook-ga, Instagram, kulli dhammaan way igala soo xiriiri kartaan. Waa u baahannahay barnaamij taxanaha oo ka hadlayo burburkii Soomaaliya, yaabihii ka burburay Soomaaliya. Maanta oo serialka ugu horreeya aan kusoo qaatay afka Soomaaliga, waxaa jiro afka Soomaaliga inuu dhibaatooyin badan soo maray. Gumaystihii Soomaaliya haystay muddo isku dayay in afafkoodii la isticmaalo. Waxaan ogeyn koonfurta marka laga caasimada Talyaani lagu fahmay ganacsatada malaha ee magaalku eeg wuxuu ku hadli jiray afka Talyaaniga, lakiin ay gumaysiga yaa laga bedelay. Dowladdii dhexe oo aada shaqo badan uga qabatay soona celisay afkii Soomaaliga, waxaanu ku bartay barashadiina loogu bartay. Kadibna markay dhacday waxaa kuxigay weerar in lagu soo wadamada carabta. Hadda haddaan fiirino jaamacadaha ka jira muqdisho dhan English lagu bartaa ama carabi lagu bartaa, dugsida dhexe English ama carabi. Afka Soomaaliga wuxuu kusoo haray keliya in lagu hadlo hadalkii oo laftigiisa aan qorneyn, sababtoo ah soddon sano hadda dadkii dhashay, yaradii dhalatay burburkii kadib Soomaaliga way ku hadlaa, laakiin ma aha af Soomaali qaabaysan oo toosa iyo wixii la soo waa dhacdaa dadka inay af magaaleed ku hadlaan. Magaaleed ku lagu hadli karaa, laakiin waa inuu fahmo qofka erayooyinka si u dhacayaan iyo macnaha sida laysugu xiraayay iyo qoriyekada habkii uu bilaabay. Waxaan ka faa'iidaysan karnaa oo aada u mahadsan oo aada weli gacanta ku hayo abwaanada tiriyo heeso oo kale, haddaa fiirisa heeso oo kale siday u dhacayaan oo kale heesa aada u qurux badan yahay. Waa af aada u qurux badan, meelo badan looga hadlo. Tan hore idinku sheegayna afkan waxaa aada u isticmaalo wadamo badan isticmaalo oo heesihii Soomaaliga qaado, maadaama ay haystaan bulsho badan oo Soomaali ah oo dhegeysanayso. Haddaa aragtaan Itoobiyaanku kale aaday heesaa Soomaaligu qaadaan, sababtoo ah waa hal luuqad oo ummad badan ka dhexayso ay dhegeystaan. Marka waxyaabaha luuqadda gacanta ku haya waxaa ka mid ah inay dowladda ay gacanta ku hayso isticmaasho xafiisadeeda laga isticmaalo, TV-da laga macnaha looga doodo looga hadlo, oo noqdo af oo jiro oo maalin walba la isticmaalo. Haddii kale wuxuu kusoo harayaa afkii hadal keliya hadalkii oo isbedelayo inay luuqado badan soo galaan. Ognahay manhajkii la sameeyey kol hore dowladdii dhexe ay sameysay oo waxbarashada manhaj aada u muhiim u ah. Waanu kusoo marka la eego dhinaca sayniska, dhinaca biolojiga la eego aada u horumarsanaa, wuxuuna ahaa marxaladii ugu horreysa u ahaa oo markaa la qoro
in wuxuu u baahnaa in marar badan dib habeen lagu sameeyo waxyaabaha adduunka kusoo biiro kale sida technology oo kale. Hadda waa muhiim, waana ka filayaa dowladda maanta joog dowladda federaalka inay dhinaca technology-ga loo isticmaalo oo loo qoro in afka soomaaliga in alaaba looma isticmaalo in buugaagta laga eegto afafka laga eego sida dictionary-ga oo kale uu ku yiriya in afka marka dictionary marka la qoray ama buwaag la qoray ama afka soomaaliga si toosa loo isticmaalayo waa inuu jiro hay-ad weyna jirto dowladeed oo qaabilsan oo afkan horumarto oo maalgeliso oo tafatirto oo u sameyso standard macnaha u sameyso oo afka loo isticmaalo ereyada cusub ee kusoo biirana inay markaa ay ka qayb qaataan. Marka afka soomaaliga ma aha af yaraysta, maaha, waa af muddo soo jiray, af meelo badan looga dhaqmo. Ka waran 2400 dhul ka badan afka looga isticmaalaa aan wax tarjumaad u baahnayn. Heeskii maanta la qaado in laga soo saaro London ama Naples laga soo saaro Mali laga soo saaro dad aada u fara badan oo malaayiin ah ayaa intaba dhegeysanayso ayadan u baahnayn wax tarjumaan ah. Marka waxaa arkaysaa inuu yahay af aad qani u ah oo caan ku ah sheekooyin fara badan, oo caan ku ah taariikho fara badan, oo caan ku ah waxyaaba badan oo uu soo maray isbeddel badan oo waxaa cad taariikho badan oo ay dadka soomaalida soo mareen dhinaca galbeedka, dhinaca xeebaha. Afkii wuu jiray laakiin mar walba waxaa imanayay weli ma hayno taariikho. Dadku waxay isweydiiyaan marar badan marka laga hadlayo kale taariikhda soomaaliya oo kale laga hadlayo, waxaa la soo xigtaa buugaag iyo dad ajnabi qoreen 500 oo sano markaa way jireen qoraalle iyo waxyaaba la sameeyey, laakiin mar walba waxaa jiray dad la dagaalamayay oo baabiinay dabka saaray aba kadib. Waxaa aragnaa buugaag barfara badan oo dad ajnabi in maanta lagu muransan yahay dadka Soomaaliyeed, ninbaa saa u qoray iyo ninbaa saa u qoray ay dadkii maanta ka dhigtaan. Marka Soomaaliya taariikhdeeda laga hadlayo waxaa lasoo qaataa nin ajnabi buug ka qoray oo la isku kala saara ninka ajnabiga ah ee waddankiis kasoo duulay ee xilli 100 sano ka hor Soomaaliya yimid wax ku qoray muusan u imaanin inuu si xor ah wax u qoro, laakiin waa lasoo diray, waa lasoo diray, waxaana loosoo diray taariikhda dadka inuu wax ku qoro sida dadka soo diray u rabaan. Marka buwaagta badi aragtaan waa buwaag si dad ugu talagaleen loo qoray, aysan ahayn sida taariikhdaada ay tahay. Waxaa maanta dadku ku muransan yahay oo madaxa la iskula jiro oo aan meesha laga jeeday sidii xaaladaha usoo dhacan iyo taariikhdeena meelaha soo martay ladii yimidii iyo waxyaaba badan aan gacanta loogu haynin maanta loogu muransan yahay ka mid ah taariikhdii Soomaaliya xaaladii. Waxaa jirtay marar badan Soomaalidu inay wax isugu gudbiso gabayadoo kale, reeyo fara badan inay isugu gudbiso. Manaha waa audio maskaxda lagu hayo oo la isu gudbinayo jiilba jiil la isu gudbinayo. Taa laftigeeda dadkii waa lagala dagaalamay, maadaama lagala dagaalamay dadkii loo tusay inuusan ahayn af horumar leh, sababtoo ah ummadda haddii burburto horumar ma samaynayso luqadeeda, ilaan ummaddii dhan baa burburtay. Waddankii burburay luqadiisa horumar ma samaynayso. Waxaan aragnaa ganacsiga markaa fiirisid meelaha dukaamada iyo ganacsiyada waxaa lagu magacyo loola baxa, magaca ingiriisa loola baxa, isbitaalaa la furaa, isbitaalka waxaa loo bixinaa magaca ajnabi. Heer xataa waxaa la gaaray xataa qofka soomaaliga aan loo imanin hadduusan sheegin qoraalkiisa ku darin inuu leeyahay inuu macnaha dad kaloo ajnabi ay la joogaan. Marka dhinac walba soomaalida waa loola dagaalamay, dad gooni ahna waxaas waday oo barnaamijyadaas waday ayagoo danahooda ku. Marka bulshada soomaaliyeed waxaan usoo bandhigayaa ama waxaan leeyahay inay afkooda nooleeyaan, afkaada oo nooleyso noolaanayo caruurteena ogaanayso, caruurteena waxay ku koreysaa afkoodii ku koreysaa.
hadda burburkii kadib arina bulsho badan oo soomaali oo aada u tiro badan inay adduunka u kala yaaceen, ay meesha degeen oo ku noolaadeen, oo afafkii wadamadii ay tageen ay caruurtii meesha ku dhalatay aada bay u yartahay intaa maanta si buuxda u garanayso. Afka soomaaliga waa dhalashadoodii kasoo eray waa ka yaqaanaan ama way fahmayaan, laakiin si buuxda uguma hadli karaan. waxaaba sii yaraanaysa xataa dadkii ku dhashay afkaysan, sababtoo ah ku hadal unbay yaqaanaan, laakiin akhris iyo qoraalkii wuu lumay. Hata mararka qaarkood oo ah wax laisugu qoro haddaa fiirisid baraha bulshada marka wa lasugu qoro hadaa fiirisid afka soomaaliga laftiisa gabaabsi inuu yahay meelahaasoo kale kamisa, waxaa ka dareemaysa afka soomaaliga inuu gabaabsi yahay. Ma jiro bugaag fara badan, dad badanaa dadaalayo oo bugaag qoro, laakiin qoridda bugaagta iyo afka soomaaliga tayeyntiisa waxay u baahan tahay dowlad gacantukooda inay dowladda federaalka u samayso hay-ad. Hay-ado waa jiraan ay u samaysay, laakiin waa inay aada awood u siiso ama si gooniga u eegto afka soomaaliga sidii loo horumarin. Afka soomaaliga la horumariyana soomaalida ayaa horumar marar badana waxaa laga sheekeeyaa, waxaa laisku qabtay nin masala qoray, nin maroktina qoray, waxay ku qoreen ayaga aad anaga lahaa waxaa imaanaysa meesha isku dhacan uu ka yimaado, laakiin afkeena aan qoray haddii aanan horey aan usoo qorin ama horey aanu haddaan ka bilaabi karnaa soomaaliga saanu horumar ku hadalno sida heesahabaan usoo saarno ugu soo saarno heesaha soomaaliga qeyb ayay ka yihiin inta afka soomaaliga. Waa muhiim afka soomaaliga inuu noqdo leh tartamo qofka kale adduunka, sababtoo ah afkaaga markuu noqdo adduunka ummaddaas waxay noqon la jaanqaadi karta. Ma aha ninka mas-uulka ah ee Soomaaliya. Hadda daa fiirisa baraha bulshada dhinaca dowladda ama dadyo fara badan daa fiirisa Twitterko kale daa fiirisa kulli English bixinooda English iyadoo u arko inuu manaha dadkaas fahamsiinaya waa sax in dad ajnabi aa luuqadooda ku fahamsiisay, laakiin isku day laftigaaga luuqadaada inaa u qortid oo translation leh luuqadaada mar walba inay meesha ku jirto muhiim waaye, hoosna translation loogu sii qoro. Waa inaan la kaashanno technologiga maanta jiro inuu afkeenu la jaanqaadi karo. Marar badan haddaa fiiriso sidoo kale dhinacyada technologiga, Google oo ah meel informationka laga raadiyo wuxuu ku siinayaa danis ah in afka soomaaliga lagu turjumo, laakiin aada ba khaladaad fara badanaa kao maadaama aysan jirin markaa hay-ad oo soomaaliyeed oo markaa laga kaashaday, laakiin dadka markaa turjumada ka qaybaad gooni markuu shaqsiga wax turjuma ama wax qurayana sida asaga markaa la haboon u qora waxaa dhici karto in qof aan soomaali soo arkinba laakiin soomaaliga u dhashay in af soomaali wax kusoo qorin inuu ka qayb qaato. Markaa khaladaad fara badan aa ku arkaysaa meelaha god waxyaaba aan ku habooneyn erey aan ku habooneyn aa galaa. Marka waxaan ku dhiirinayaa af soomaaliga in aan gacan wada siino, aan u huylina afka soomaaliga. Afka soomaaliga haddaan u huylinana waxaan u huylinaynaa dadnimadeenna iyo waddankeena u huylinayna. Telefikaga meesha ku qoran yahay, wixii fikradda ama tala iyo tusaale ah ayla soo xiriiri kartaan. Barnaamijkan waa sii wadi doonaa. Iro TV mar walba wuxuu u taagan yahay nooleynta afka soomaaliga, waxaanu soo deenaa barnaamijyo badan ka sheekeynayo taariikhda, dhaqanka, siyaasadda, geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya. Waxaanu badii soo saarnaa barnaamijyo badan oo ku saabsan taariikhdii hore ee Soomaaliya ilaa marka taariikhdaas aan soo tabinayno waxaan kusoo tabinaa afka ma jiro nooca siduu afka soo bedelay iyo waxyaaba badan.
waxa jirto in taariikhda Soomaaliya aad loo qariyay aad loola dagaalamay inaan soo faqeyno oo in muddo laga joogo toba ilaa sideed qarni ka hor ay dhacay waxaa dhowaan soo maqan damisla oo halgan iyo himilo halganadii ay dadkii soomaalida ka dhexeeyey dadyooga kale dhinaca waddanka oo berigii la oran jiray siinaya maanta la yihahdo ethoobiya in taariikhyo badan aada u facweyn oo soomaalidu ku leedahay halgan badan halkaa ay kasoo gaeen iyo himilooyinka ay gaareen meelahay u socdeen guushii waxyaa badan ay sameeyeen barnaamij saas oo kale ah oo inoo soo tabin doono Faisal Abrona ayaa dhowaan idinku soo maqan oo aada daawan doontaan Cairo TV shaashadiis ka daawan doontaan marka taa laftigeeda waxaa idinkaga bixi doono waxyaa badan oo meelo badan oo af soomaali ka soo maray iyo xaaladaha uu kasoo daala dhacay afka soomaaliga taan idin sheegay afka soomaaliga waa af guna oo af lagu hadli jiray ilaa muddo aada u fog una baahan maanta in dib loo soo saaro marka percentageka la fiiriyo in yar 15% meelaha ayaa afka soomaaliga soo nooleynaya labada laakiin waxaan u baahanahay 100% soo noqdo maadaamu yahay afkii hooyo waa maadaamu soomaaliya ku hadasha waa muhiim afkeena inaan ku fahmo laakiin ma baran karnaa luuqada kale ajnabi sida carabiga oo kale maadaama aanahay muslimiina waa ixtiraamaynaa afka carabiga laakiin waxaa soomaaliga in la qiimeeyo si aan ogaano manaha afka soomaaliga wuxuu ka mid yahay aqoonsiga qofka markii lagu yihaahdo soomaali maata miinisa af soomaaliya ku hadasha soomaali markaa ku hadashid waxaa loogaana inaad soomaali tahay inaad soomaali tahayna macnaheeda waxaa waaye waxaa ka timid east africa saa idin sheegayba afka waxaa loo aad u ballaaran haddaad fiirisid waxyaabihii gumaysigii oo lagu reebay waddanka soomaaliyeed ee jabuuti faransiiska wax kuma jirin isku day faransiiska dhulka la galo luqada ka bedelo dhaqanka ka bedelo waxyaa badan uu ku guulaystay laakiin waxaad moodaa in afkii soomaaliga dib u soo noqday maadaama afkii soomaaliga dib u soo noqonayo taariikhdii dhaqankii soomaalida soo noqda barnaamijkeena burburkii soomaaliya aan kaga hadlayay intaasaan kusoo koobaya hadda oo maadsantihiin ciladii farsamo kol hore raalli ahaada wixii talay tusaalena daashadaa ka arkaysa alaygala soo xiriir kartaan hadda oo maadsantihiin waa inu amar dambe